magacaygu waa zimzam maxamed agaasimo ku-xigeenka mustaqbal media waxaan hambalyo leeyahay bahda mustaqbal daawadayaasheenna dhegaystayaasheenna iyo akhristayaasha mustaqbal radio .net toban sano guradii ka soo wareegtay aasaaska mustaqbal qorshaha cusub ee maamulka iyo shaqaalaha mustaqbal waa xoojinta baahinteena oo ka kooban muuqaal maqal iyo qoraal iyo sidoo kale in dhacdooyinka dunida ka dhacaya aan ugu soo gudbino dadka sida ugu macquulsan oo xaqiiqda ku salaysan hiigsigeena fog waa daboolidda baahida warbaahineed ay qabaan dadka awooddu u leh inay helaan adeeg internet isla markaana sheekooyinka wararka kala socda baraha bulshada si la mid ah waxaa inaga go'an in dadka wax akhrinta jecel macluumaadka aan ugu soo gudbino iyagoo qoraal ah sidoo kale waxay dadka howlmaalmeedkoodu wataa inagala socon karaan raadiyaha oo si maalinla aan ugu sii dayno warar tafatiran iyo sheekooyin la falgala nolosha dadka soomaaliyeed hambalyo mar kale mustaqbal warbaahin waxdhistaa